والرياشة سدح قول أيه دليل لكن هاتا مركز إسكوداية يسميني كلان كانوا دافروا على جرانك عصبة على قلب السيد مثل مرك أنا لجهر قليا حافظ يسلي جارهان بران السيد أيه كل مية وريال رق عدا يوجي عنك أمريكا بلشة كحري دو يوتيوب يتيك توك تمجالة نيروبي labada dhinac ayaa soo bandhigay ciyaar xiiso leh oo soo jiidatay boqolaal taageerayaal kuwaas oo u soo daawashay ciyaarta hardan dheer kidib waqtigii loogu talagalay ciyaarta ayaa ku soo ilaatay 7 gool iyo gool oo kooxdii matalaysay YouTube-leeda iyo TikTok-leeda magaalada Nairobi loogu awood sheegtay ciyaarta kidib maxamed bashiir oo dhinaca baraha bulshada looga yaqaan qurux ku dhigla ahana dhaliyaha goolka madiga ah ee kooxda YouTube-leeda iyo TikTok-leeda la yimaadeen ayaa ka hadlay wixii qabsaday kooxdiisa goorayn TV inta la gaarin waxaan u maadcelinayaa walaalaha sharafta badan شخصيات كقلبي وناكسن نداون هاي نهدي دو وقال إذا قف بنادن وكوري كرا وقت قاد واي وقت قاد إنه هرين أولا نيجا ما هذن إسبورتي كانوا بحكم دي هاي ديبوليسكا دلك أي ديبوليسكا تغير الصومالية ما أنت تقول درو وقادنا ناي مركو على إنك استعمل سوء كين ناي نتيجة على الغري أصحاب توان السلام ملك سجوكان ورالك شاكر واي أو محمد شاكر شبلازا ما أنت ماشان وحكنا حسوقا عادي هنا كده asuqaanna waa ku xumaan ana ma united is wax xusuusin raa tiktokna ana waa iga soo tagteen ala waxa waa jil jiliya wax nila saar ana iga soo tagteen macna meeshaan xusuuqan caadiina ka dhac macna waxa waa dad xaaldan dhafraa dad xaaslayaal dad oo ab jil jiliya saarantay dadkii leefa saarna waa macna marka meeshaan waxa kale xusuuq ka dhac waa xusuuq weyn oo ahay xusuuq yar ma ahan aad iyo aad u maasadii qof walba meesha soo qab galay waxa la tiktoker leeda mas youtuber leeda soo adkeen saaxiib dhinaca kale kabtanka kooxda wariyasha magaalada Nairobi Baashi Umar ahna agaasimaha Kalsan TV xafiiska Nairobi iyo wariyal kale oo u dabaaldegay guusha weyn ee ay gaareen ayaa la hadlay warbaahinta tii kulankan waxa uu ku dhamaaday 7 iyo 1 oo wariyasha 7 gool ayay la imaadeen halka YouTube-leeda iyo TikTok-leeda ay la imaadeen 1 gool wariyasha waxaan leeyahay kubad qurux badan soo badhinteen horena Soomaali wuxuu tiri gar laba ninka ma qosliso runtii kulankan wariyasha magacooda kor ayaa u qaadmay waana kulan waxa uu ahaa cajiib ah oo kubada cagta ah marka waxaan leenahay wariyasha meel kasta oo joogan guusan idinka ayaa iska leh waan ciyaartii ugu horeysay oo aan taageero ka noqdo oo aan ka qayb galo intaan Kenya joogo waxaan leeyahay wariyasha farxadana siiseen waa ku mahadsantihiin ciyaar xiisal badan ay ahayd 7 gool ayaan YouTube-leed uga reeynay haddii mar kale soo la xogaal ciliyan waxaan leenahay goolal kale u diyaar garoobo oo taas ka badan dharbaaxsha libaaxa idin ku dhacday wariyasha looma galo awalba wariyasha ka tagteen ku soo laabta leeyahay marka een guul aan rajaynaa waana mahadsantiin idinkana waxa aad ugu faraxsanahay ciyaarta quruxda badan ee maanta meeshaan ka dhacday ee u dhaxeysay TikTok-leyda iyo wariyasha ee si gaar ah guusha anaga ayayna soo gaartay aniga oo u taagan baxda wariyasha ee dabcan labada dhinacba waa ka tirsanahay laakiin waxa u tan weynahay dhanka saxaafadda een goolal inaba caadi ahayn ayaan ku badinay waa wax aanan filaynin balse inaan guuleysanayna waa rajaynaynay een la isma xaqiray hadii aysan ahaan lahayn ee difaaca kooxda TikTok-leyda ee qurux ku dhigle waxaan aaminsanahay maanta inaan uga badin lahayn ba ilaa iyo 18 gool marka waxaan leeyahay asxaabteyda hambalyo guul wacan kulankani wuxuu ahaa mid u dhaxeeya wariyasha iyo sidoo kale YouTube-leyda guushuna waxay raacday wariyasha kunti waxa ay guul aad u cajiib marka kulamada noocan oo kale waxay baraarujiyeen dhalinyaradu isdhex gasho garoonkan waa garoon aan wada leenahay ma aha garoon cid gooni u ah ma aha garoon cid macnaha lihi karo cid gooni loo nasbeyn karo waadna mahadsantihiin ciyaarta way socotaa biibsha ayaa watay biibsha ayaa wato wuu baasay qurux ku dhiigle biibsha ayay u noqotay waxaa wata markaan fuad guray ugu dambeyn milkiilaha garoonka Cali Qalbi Stadium ayaa kooxda wariyasha magaalada Nairobi gudoonsiiyey koob uu ugu talagalay daafurka garoonka cusub Yuusuf Abubakar Ibrahim Television Kalsan Nairobi.